ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa markii ugu horreysay qirtay in ciidamada ka socda dalka Eritrea ay galeen gobolka Tigray, halkaasi oo ay kula dagaalameen ciidamada gobolkaasi Tigray oo lahaa ee dagaalka culus ee la gashay Ethiopia. Inta lagu guda jiray bilowgii dagaalkii 5-ta bilood ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu horey u diiday in uu jiro in ciidamada ka socda waddanka Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya gobolkaasi Tigray. Abiy Ahmed waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay soo galeen xadka Ethiopia maxaa yeelay waxa ay ka walwalayeen in ay soo weeraraan xoogaga Tigreega, ayuu yiri mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Abiy Ahmed waxa uu intaasi ku daray in Eritreyaanku ay ballan qaadeen in ay ka baxayaan Ethiopia marka militariga Ethiopia ay awood u yeeshaan in ay xakameeyaan ciidanka Tigray iyo xadka Ethiopia. Labada dowladood ee Eritrea iyo Ethiopia waxay dhowr jeer beeniyeen in ay ku lug lahaayeen ama ay ciidamada Eritrea ku lug lahaayeen dagaalka ka dhacay gobolkaasi Tigray. Saxafiyiin madax bannaan oo usbuucii lasoo dhaafay socdaal ku tegay magaalooyinka Tigray ayaa arkay gawaari xamuul ah iyo taangiyo ay wateen askarta Eritrea iyagoo maraya waddada weyn ee isku xirta magaalo madaxda gobolka ee Mekele iyo waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Sababta keentay in ciidamada Eritrea ay ka dagaalamaan gobolka Tigray ayaa la rumaysan yahay in ay tahay kadib markii ciidamada gobolkaasi Tigray u dagaalamayay ay ka awood roonaadeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ethiopia, taasi oo keentay in ciidamada Eritrea markaasi ay dagaalka soo galaan oo ay ka soo galaan dhowr qaybood oo ay la socdeen militariga amxaarada. Ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa amxaarada oo iskaashanaya ayaa qaybta ay xuduudka la leeyihiin waddankaasi gobolka Tigray waxa ay ka soo gudbeen halkaasi oo la sheegay in dagaalka ugu culus looga soo qaaday ciidamada Tigray. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa dhowr mar hore iska diiday in ciidamada Eritreyaanka ay ka dagaalameen gudaha gobolkaasi Tigray, balse wararkii hore soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa Soomaali ah oo isla socda ay ka dagaalameen gobolkaasi. Sidoo kale waxaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu qirtay in ciidamada ka dagaalamaya gobolkaasi ay geysanayaan gobolfalo kala duwan oo ay ka mid yihiin Kufsi iyo weliba boob hantiyadeed oo loo geysanayo dadka u dhashay waddankaasi Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray, kuwaasoo ay ku kacayaan ciidamada Eritrea iyo weliba kuwa Ethiopia.